عليكم. صاحبها خديعة كرسي يجي صرف شعير الحمد لله. القطة ذي قطة ما فيها معي القطة هذا صورة مرت يقولي صرف شعير صورة عادية يا هم كفر حسنا إن شاء الله إلى إسطنبول تقو إلى إن الله يبقيو إلى آخر إلى كل يقول وحن جاي مصر يا باكا ساتي مركا تقوى ينصو دوب دون إن شاء الله. You maintain your social distance while in the aisle. Thank soo degay Istanbul baan joogaa waxaan leeyahay maxaa kala hadal waa idin haya laakiin marka ka soo degtid waddan muslimna waxaad arkaysaa dadkii wada xijaaban hadaan wada xijaaban muslim wada xijaaban ay anwaa leh sabiixan ka soo deganiga airport sabiixan la laba airport bay leedahay al turku al sabiixa sabiixadan aniga sheekeynaa ani aabahay ayaa hadda kor ka soo degnay waxay ahayd min zaman baani aabo ka soo degnay waan xasuustaa laakiin ma xasuusto markaa meesha ku cusubta oo kale meeshii aad ka baxaysay qaabkii wixii I don't know inay wax isbedeleen bay igu la egtahay haddana saa ahaatee alxamdulilah wixii waxay noqotay dee adduunka caalamkii oo kale laakiin another level weyaan diyaaradda markay soo degaysa korka hoosta magaalo qurux badan hadda magaalada ma aadin ya markaas waxaan arkaysaa magaalo aad u qurux badan nalalkii adduunkii London baan ka imid xataa ma gaarayso UK ma gaarayso halkan haddaan gudaha usii galana waad arki doontaan insha allah waa idin tusi doonaa halkaana dadkii imaanaya sugaya gaari marka
sida idii waatana borsadan halkaan lagu tuuri doonaa borsadan iyo alaab badan waa tuuri doonaa alaab yar baan soo qaatay dhar yar hadana wixii u buuxsamay dadajir igu jira dablaan weyaan soo mara wiilkii anigana isweyno waa in wax badan baa idiin soo socda insha allah hadda hoteelkaygii ama gurigaygii meeshaan adiga ka degaya istanbul weyaan aadayaa mar hore rabay inaan iduwo vlogaan hadduu igu soo dhacay ma rabin inaan iduwo sababtoo ah walaalahay ayaa surprise rabay inaan uga tago familygayga ayaa surprise rabay inaan uga dhigo kadis nays iga filayeen inaan istanbul joogo london iga filayeen inaan joogo caawa waxay isdhihiysay walaashay london bay hurdaa walaashaa anigana caawa istanbul baa aseexanaya marka yaraa isnaqaanaa u diray walaashay nadar waxaan ku dhahay gabdhaha la hadalo waxaa ku tirahdaa istanbul imaada wax muhiim baa ka jira andande caawaada iga soo warbixi doonaan iska ogaada surprisekana markaan aan kulmi doonaa ni walaalahay insha allah waan idila soo socosiin doonaa surprisek waan idila soo socosiin doonaa hortu way kala socotaa adii caawa surprise weyn qarax weyn baa dhacaaya walaalahay familygayga ima ogina istanbul imaaday isla wareegtadii istanbul bay maalinta dhex joogtay magaalada waa saar markii taxi la sugaayo iyo basaska waa sidaan magaalada waa magaalo aada u saxmad badan waa lagu wacay waxaad dareemaysaa taxi benzinaya maata dhan nice wallaahi waa ka helay subxaana wa kalaan waan ka helaa taxi anigan waa kanaa waxay leeyihiin bas taxi yaa raba waa la isku dhawaaqayaa ilaahay baa og soo waana kanaade anagana waana kanaa waana kanaa anyway anigu wiil baa sugaya ii imaanayo and then waa macsalaameyntii dee waa macsalaameyntii alxamdulilah waa halayo kala yaaca meesha halla halla hadda waa kaasaa maasha allah waan soo degay istanbul maxaa lahaa ridwan tanki walaal qaali waxaas quruxda badan buu ii keenay wow maasha allah waxaan leenahay dee waxaan hadda biyi waa inaan dhex dhignaa suusan naga qalinin ani ma rabo intaa joogo maxaan joogaa intaa adi labada wii aan joogo istanbul ama tobanka cishaan joogo waa inuusan iga qalalin saasaa u ilaalinaya waa kaasaa istanbul aan joogaa hoteelkan baan soo degay surprise kalena waa idin haya hadde waxaa la kulmaya walaalahayga marka waad arki doontaa la socod doontaan insha allah